maalmihii ugu dambeeyay waxa kor u kacay xaaladda kala duwan ee dadka rayidka ay u soo dhacay xanuunka halista ah ee shuban biyoodka oo si ballaaran uga dilaacay gudaha magaalada Burco. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Tugdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa shir jiraayay maanta ku qabteen magaalada Burco, waxay qeyladaan baan ka soo saareen xanuunkan halista ah oo si weyn ugu faafay gudaha magaaladani Burco, iyagoona fariimo kala duwan oo digniinaya sidoo kale wacyigelin xambaarsan u diray bulshada kala duwan ee gobolka Tugdheer. Waana kuwan mas'uuliyiinta oo ka hadlaya arrimahaasi. Hololihii lagaga hortagay cudurka shuban biyoodka ee Burco ka dilaacay iyo Tugdheer, hawshiisa way socotaa si wanaagsan wanaagsan baan u socotaa. هذه دولة هوسة هاي يا هذه وزارة عفمات كتاي أرن كاس يا هذه هي تبيش عس يهرب كروس كي فدريشن كهذه تاي سوين أكسن بيوسعود هلكن وحنو قدر هنا باق أو جسيننا أرضي دا هدي كتوم العام دو هدي كتوم سكولو معاهد إسلامي كهديكتين براي فدا هديكتين وحنلنا والدين تأرضي دا ده شيء بريتو الصبح دي لا يكديكو ما أنت أيا وقدم بيسا سكولو دي iskuuladii waa xiran yihiin maanta ayaa ugu dambeysa waalid kasta waxaan leenahay waalid kasta waxaan leenahay xaruurtiina haysta malcaamad ha u dirina iskuul ha u dirina bareefad ha u dirina ha u dirina macaahid islaamiga ha u dirina meel kasto xaruurtu isugu timaado waa mamnuuc maamulayaasha iskuulada waxaan leenahay amarka dawladda ka soo baxay si toos ah loo qaadanayo waliba kuwa bareefadka iskuulka iyo maamulaha u hoggaansan waaya amarka waxaanu aqoonsanaynaa inuu qarannimada Soomaaliland waxyaaba aafada ku ah iyo xanuunka shuban biyoodka ee maanta ummadii aadka iyo aadka u leenaya inuu isagu raali ka yahay inuu ka soo horjeedo aafada in la dagaalamo. Ruqsadaanu ka qaadaynaa waxaanu halkan fariin uga dirayna oo ku amraynaa farmasiyada ama dhakhaatiirta goobaha loogu talagalay shubanka ku daweynaya dadka aan karatiimada lahayn ee la soo sheegay xaafadaha dhexdeeda inta farmasiyada iyo gobol laga furto shubanka lagu daweynaya. Waxaanu faraynaa arinta cidda lagu qabtay talaabo sharci laga qaaday. Waxaa maanta farabaas runtii nagu haya shuban biyoodka oo dad badan inaga galaaftay, iminkana si ba'an magaalada runtii ugu jira aan ahayn wax la dayalsan karo. Waxaan halkan ugu baaqaynaa dadweynaha inay dhammaantood heega galaan, inay ka wada shaqeeyaan caafimaadka, in fayadhowrka la hagaajisto, in qofka soo dhaca loogu yeedho 10 ambalaas baa diyaar ah, gawaadhidii dawladdu dhameeyay ku jirta, in ay soo garaacaan nambarada la siiyay ee meel walba ku dhagsan oo ay iska daayaan farmasiga ay odhanayaan caloosha shubmaysa calool joojisi. Waxaan u sheegayaa qofka lagu qabto isaga oo ku daweynaya suuq ama dawo beenbeena ka iibinaya, war haddii sunta lagu joojiyo qofku wuu dhimanaya. Qofka adigaa lagugu leeyahay inaan suuq lagu daweyn karin, in meelaha karantiinka iyo dhakhaatiirtu joogto waxa la hawlgeliyey oo maanta hawlgalay 57 baa hawlgalay kaliya dhakhtara, waxaa hawlgalay 26 narasa, waxaa hawlgalay shaqaalihii dowladdu hoos oo dhan, waxaa hawlgalay wasaaraddii caafimaadka oo dhan. Waa inta ka eg astaraadatani wax allaala wixii dhakhaatiir tabaruca wax looga baahan inay yimaadaan meelaha loo asteeyey ma yeelayno. Qof intuu farmasi lacag ku doonaya oo dadka ku dhimanayaan, dadweynaha waxaan leeyahay ka foojignaada oo iska daaya farmasiga tegaysaan, kaalaya dhakhtarka weyn, gawaadhi baa suuqa maraysa, weydiiya nambarada buliiska la soo hadla, halkii qofyaal baan ugu tagno aan daweyno, waxaan waa inaan soo afjarnaa. Waxaa kalaan sheegaya sida maayirku sheegay iskuulada brifitka, horta dadweynaha waxaan u sheegaynaa caruurtooda inay guryahooda ku haystaan. Maan laga bilaabo maanta oo bishu kow tahay iskuul ka furnaanayo gobolka Tugdheer ma jiro mid brifita iyo mid dowliya toona iyo malcaamo toona. Arrintu xaaladdu aad iyo aad bay runtii u adag tahay. Waa shalay ugu dambeysay, 10 qof baa inagaga dhintay, saaka 4 bay maraysaa, 9kii subaxnimaanu joognaa, dad 116 baa soo dhacay xalay. isku soo wada xoriyo xaaladani kala duwan ee xanuunkan shuban biyoodka ka dilaacay gudaha magaalada Burco ayaa u baahan in si culus looga hortago islamarkaasina la iska kaashado sidii loo dabarjari lahaa xanuunkani halista ah shuban biyoodka. Waa Khalid Bakayle, Foganaraga Xorta, Star TV, Burco.